kuwanka aragtida ayay kale waxa uu arjo taageer waayeen intaas aad ku jiray waxa uu raaysanaa waxa aad raaysanaa waxa dawladda ku oranayeen waxa dawladda ku oranayeen waxa ragga ku oranayeen waxa siyaasadda ku baxan lahayeen ay mas'uuliyiinno oo rojo waayo waxa isku aqbantaa qofku marka uu uurkiisa ku jiro uu ku sheego aada aad u jirto marka waxaan ka soo taagnaanayaa intii aad su-aal doontaan idinkoo liibin dabcan aadaan iyo xishood agabtiina aadaan baa sa inamada fula xoor ukasa laakiin dhinac aad doontaan ayaga wadi kartaa waxba hayatuna waayo idinkoo dharag markaagood hoyadu oyikin walaa iyo imaa imika fagaal baa soo taagaado wuxuu garanaaa lagu waa isku sheegmaysa iyada oo aan aad u maamul lahayn ciidanka qaranka Soomaaliya oo uu tusay dadweynaha kale soo oo ka qabay fikradda qaranka Soomaaliya ee ciidanka ciidankaasi wuxuu tusay la macaamil iyo xiriir aad iyo aad u wanaagsan bulshadaasi dabeetan tartiib tartiib baa waxay soo badaday bulshadii iyo ciidanka kabacdina cadowgii Soomaaliya ee dadka yimaada ee fulfurada ka abuurayay ee wiigii ama habeenkii ku furnaay ama habeen ama laba waxa lagu dilayay ayay kala soo jeesay waa runtaado dee maanta geeska afrika waxa ku noqdaa waxa ka jira qaraasayn badan iyo ruuxa badan marmar weli waxway dhacaan laakiin marka waa dhacaan sidii qoraynkii dibadda laga imaanayo lama walaalo istiyaa gaabaa istiyaa way dhacaan dhibaatooyinkaas baantii guriga wuxuu ku dambeeyey waxay labadii ka shaqeynayay codbixinta ee lagu soo galay muddo 7 sano ah waa kayskii lagu horreeyey ee baastoro lagu dilo qof ee qofki dalaqsa taasina aqamarada hanigu darto ama dad aada soo qusheysaha aade laba qof oo ka shaqeynaya kaabixintii lagu soo galay xafiiska baastorada ku jirto dalka baastorada kayskii lagu horreeyey waa lagu qurayna baxsaday iyaga shaalo oo doonaa sidee u heli karaa dadku saamiyada ka maqan
Thank you.
إرادتها كسر قوة ما بوقوف أنا يدفع سؤالي أنا أولاي أما أنا كبار عبدالش إسوا الشغل وحيد إيانا وحيد وحيد حتى أنا قلب جيدة يوم جيدة وحيد سنة يوم سؤالي لبالي وحيد سورس أكوتشا كتور الصور أما سيع وحلقية إسوا وحيد وحيد إيه وواح كسر أكوتشا إنا سؤالي لبالي وحيد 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 كاين حيا واحد إما أنا أقول لك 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 لكن هناك افضل من الممكن ان يكون هناك افضل من الممكن ان يكون هناك افضل من الممكن ان يكون ولكن هذا هو المكان الذي يجعل هذا المكان
dagaal gudoomi doonta ama aad ku guulaysan doonta inay habluhu ay door ka qaadanayaan bicosof annaga waa dhalayaysaa yasna ma aha laakiin kolay halka haddii jeer waxaa la dhiirigeliyaa inamada halka hablaha ama inata dhabal digri sidata ama dhabal phd sidatahay aanay adag tahay se shaqa u hesho marka anigu waxaa la kolay anigu ninba meesha kugutaa bebasho baa laydiye anigu waxaan hay ardayeed doonaysa inay hamiya nolada shakola shaqsi qof walba iga midaano jecel inu helo marka waxaan kuleeyay talo halkii ay ka gaadho dad madaxtinimada qabsato inaad hablaha adamka beerka aad ugu nuglayn doonta50% dadka Soomaaliya waa hablaha
حبنا contribution كذي سياسة هي مسكين الويري أبد عبد ما دار كينيا أبو تابو هذي أبو هنشان سعيد يدور تبادل مرة كمان هذا في عالم مرة كمان مسكين هذي واحد ما تجي مرة أنا سوري يهتم مرة كان يسوي يهتم أو حد يهتم حتى هذي كان شغل سنة بعد تهينا فرق أبو قيء يوم مرة نجح تبغى حسبة أتكلم تاني حبيبا يوم إيميل قا يسيستم قا وليش يحصل شغل سنة أيام الدنيا سؤال تسمي مرحبا أعرف هذا يوم يعاني فكرة صغيرة يحس بها أعلي أعلم ما بكم عظم أوفر حسنا يبطورك لا وياك أعوض أمور رسم أعلم ما تأتي السلام عليكم.